Sabka gobolka Sool Cabdullaahi Jaamac Diiray ayaa maanta si adag u dhaliilay qaar ka mid ah wasaydada ka soo baxa caasimadda dalka ee Hargeysa ee joornaalka magaciisa la yiraahdo Hore iyo waliba website Kramas News. Balasabka ayaa tilmaamay inuu si weyn wax u yahay isla markaana uu maxkamad la tiigsan doono. Hadalada meel ka dhaca ah ee ay ku soo qoreen waa sidoo hadalka Balasabka u dhigay in ay yihiin labada qaybood ee warbaahineed ee ah Kramas News ee iyadoo ah shabakad internetka laga isticmaalo shabakada Fore inay hadalo been ka abuura ay ka soo jeediyeen jirkii jaraa'id uu kaga hadlayay ayaa hadaladii Balasabka waxaa ka mid ahaa saxaafaddaas oo aanan soo xiriirin aqoonaysu lahaynan welina magacooduba ay shalay igu horreysay ayaa waxa ay qoreen war aan ka soo bixin annaga naga imanin oo ay iyagu jeegi doonaan meesha ay ka keeneen jiraadkaas la yiraahdo Fore sida magaciisa ka muuqata Fore magac wanaagsan maaha waa Fore waxa uu caadaystay in uu been abuur ka sameeyo madaxda qaranka heer gobol iyo heer degmo sidaas ayuu doonayaa inuu ku noqdo jaraa'id sharciya oo qaranka ka shaqeeya oo ku hirgala oo uu mooday in beenta la sameeyo la abuuro jaraa'idkaas in lagu helo sumcad iyo magac iyo magac inuu famous iyo ku noqdo waxa aanu ogeysiinaynaa wasaaradda cadaaladda qaranka dhammaan xeeraalyaha guuda qaranka wasiirka warfaafinta wasiirka arrimaha gudaha taliyaha ciidanka booliska qaranka taliyaha siyaasadda qaranka dhammaan hay-adaha sirdoonka hay-adaha cadaaladda iyo xeeraalyaha guud ee qarankaba jaraa'idkaas oo qoray war been shalayto oo aan jirinin oo lagu been abuuray kuna xadgudbay shuruucda qaranka u jirta ee wadanka isla markaasna ku xadgudbay xeerka saxaafadda qaranka wararka uu maalin walba ka qoro madaxda qaranka oo uu caadaystay in lagu keeno maxkamad nalona soo qabto jaraa'idkaas waxaanu la tiigsan doonaa soona hortaagi doonaa hay-adaha cadaaladana aanu u soo qori doonaa xeeraalyaha guud ee qaranka ugu horreeya guddoomiyaha maxkamadda sare iyo wasiirka cadaaladda qaranka waxa aanu hor keeni doonaa jaraa'idkaas warka beenta ee uu ka qoray gobolka uu ku xadgudbay xafiiska maamulka gobolka iyo shaqsiyadda barasaabka gobolkaba waxa ay qoreen warar la yaab badan waxa ay qoreen warar la yaab badan oo aan xafiis mas-uuliyadeed ka soo bixi karin xafiiska qaranka ugu sarreeya ee gobolka Sool jooga waa xafiiska barasaabka barasaabkiiba ayaa yidhi dowladii kama jirto qaran Sool waxa uu ku hadlo mas-uul wax la qaadan karo wax xitaa qof xadaarihi ama qof run sheegi soo dhowi sheegaya ma qor wax u qori karo maaha Cabdiqaani Xasan Faarax Farada Laascaanood